weligaa qofna ha la wadaagin shantaan shay intaad nooshahay dhammaanteen waxaan leenahay waxyaabo sir ah oo aynaan cidna la wadaagin inaad wax la wadaagto qof kale waxay keenaysaa in culayskaa dago qalbigaada ama qofka aad wax la wadaagayso aad u dhawaato laakiin waxaa jira waxyaabo aan qofna loo sheegi karin xitaa haddii aad rabto lambarka kwaad sirta guushaada haddii aad qof u sheegto sirta guushaada dadku waxay isku dayi doonaan inay sidaas oo kale sameeyaan laakiin haddii ay ku guuldaraystaan waxay kugu eedaynayaan inaadan runta u sheegin sidaas darteed weligaa qofna ha u sheegin sirta guushaada bddhbaga cidn ha la wadaagin wadaagista mashaakilkeena waxay ina dareen siisaa fudayd iyo culays yar laakiin halkii aynu ka dareemi lahayn xalinta dhibaatooyinka waa ay inoo kordhisaa runtii boqolkiiba toddobaatan ka mid ah dadku way ku faraxsan yihiin inay maqlaan dhibaatadaada halka toban ka mid ah runtii ay rabin in dhibi ku soo gaarto labaatanka soo haray ma wadaneynayaan haddaad dhibtooto iyo haddii kale markaa waa inaad ka fikirtaa laba jeer ka hor intaadan qof u sheegin dhibaatadaada lambarka saddexaad cidna ha la wadaagin riyadaada haddii aad hore u dejisay yoolalkaaga iyo riyooyinkaaga nolosha waxa fiican in aad naftaada ku ilaaliso hala wadaagin cid kale waayo wadaagistooda waxay saamayn ku yeelan kartaa aragtidaada iyo ujeeddadaada waanad la qabsan kartaa mar walba xasuusnow inaanan talo iyo fikrad isku mid ah ka heli karin dadka kale sababtoo ah qof kastaa wuxuu leeyahay aragti kale lambarka afraad cidna ha la wadaagin inta lacag ku soo gasho dakhligaagu xaqiiqdii waa wax aanay ahayn in dadka kale ay ka war qabaan lambarka shanaad cidna ha la wadaagin dhibaatada qoyskaaga ma jiro qoys aan dhibaato qabin adduunkan waa la kala badan yahay keliya qaar dhibaato weyn ayaa haysata qaarna dhibaato yar laakiin la wadaagida shisheeyaha weligeed ma xalin doonto dhibaatooyinka qoyskaada waa inaad kala hadashaa qof ka tirsan qoyskaaga dhibaatooyinkaan arrimahan oo kale lala wadaago dadka kale waxay sii kordhinaysaa dhibaatada